waa daawadayaal booliska degmada aano ka ayaa faafahin ka bixiyay saddex qof oo lagu dilay magaalada Conrabris ee ku taala haduleedka magaalada Minneapolis saddexdan qof oo ahaa lamaane isqabay iyo wiil ay dhaleen ayaa meedkooga laga helay gurigooda sargaal sare oo ka tirsan booliska degmada aano ka ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay cadeymo ka heleen kamarada ku rikibnaa guriga dibadiisa iyo gudihiisaba sargaalkaasi uu hadlay booliisku waxa kale oo sheegay in ay booliisku gacanta ku dhigeen in ay ku tuunsan yihiin in dilkaasi uu geystay ninkaasi oo magaciisa la yiraahdo Alonso Pierre Mingo oo 73 jir ah cadeymaha laga helay kamaradaha guriga ku rakibnaa ayaa muujinaya in abaaro 12kii duhurnimo uu gurigaasi soo hor istaagay gaari nooca loo yaqaan Nissan Altima kadibna ay ka soo degeen saddex nin oo ku jira ninkani la qabtay oo ku labisan darka shirkadda alaabaha guryaha keenta ee la yiraahdo UPS kamaradaha gudaha ku rikibnaa ayaa qabtay eedeysanahani Alonso Mingo oo tooganaya saddexdaasi qof saddexda qof ee la dilay oo ay booliisku magacyadooda ku sheegeen Shannon Patricia oo ahayd 24 jir iyo Mario Alberto Estrada oo ahaa odaygeega oo ay da'diisu ahay 39 jir iyo wiil ay dhaleen oo la odhanayay Jose Andres Reyes oo 20 jir ah booliisku waxa kaloo ay sheegeen in ay gurigaasi ku sugnaayeen laba caruur oo da'doodu ay ka yartahay 6 sano hase yeeshee loo tagay iyagoo badqaba oo aanay waxba gaarin magaalada Conrabris oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan ee degmada Anoka ayaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon gobolka Minnesota dilkanina wuxuu noqday mid gilgilay dhammaan bulshada ku nool magaaladaasi taliyaha sare ee booliiska degmada Anoka Eric Birorson ayaa sheegay in uu ka xun yahay dilkaasi waxaana uu ballan qaaday in qoyskaasi ay cadaalad heli doonaan.